بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. قبلي نست فريست عن سلامة يا وزير الديدي ماما ديني وزير قضيجة وزير داوينك اي وزير كحوغينك سيدو كلو عن سلامة يا وزير كحوغينك دينتي وقافتا اي وزير كحوغينك قاشان ديقا قدوميها ارور كقرنك هو يوينك سوماليات هو يبتولو ايو قدوميها ارور كهوينك قول كبنادر ماما بارقب iyo gudoomiyaha walaashay gudoomiyaha xugeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir walaashay Basma iyo walaashay degmada maanta marti gelisay Zainab Xabse dhamaantiina waxaan ugu salaamayaa assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh waxaan rawaa si gaar ah inaan xataa si fiican u salaamo gabdhahan ku dhaarto dhiigeeyay dhuuxeeyay gabdhaha u dhaartay dariiskan u xirtay difaaca dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed xoog dalka sigaar aan salaama curudka ciidamada qalabka sida asalaamtiin dhamaantiin hadaan ahay ciidamada qalabka sida horta hadal nooma furno hall bis baan laga rabaa waxaan idin sheegayaa haweenka Soomaaliyeed oo dhamaantooda isku wada xiran ciidan iyo shacabka qof cilin kara ma jira qof ka hor istaagi kara ma jira waxaa la rabaa marka hal su'aal baa li weydiin maadaama tahay generaladeena dagaalna lagu dhawaaqay qaabkee baa ugu haboon inaan la dagaalano shabaabka waxaan idiin sheegaa saddex shay hadaan haweenka Soomaaliyeed aad ku dadaalno shabaab dalkan ay waligaa ciirib tirayaa saddexdaas midiin sheegaa waxa u diideysin horta guri wala kiro wala marti wala maxaan ku raadaa ehel gurigeena waa ka mamnuuc goofkeena waa ka mamnuuc guurna mana geeyaan Soomaa saddexdaas inta ma ku heshiin kana la guri wala goof wala guur la guri wala goof wala he la he guri wala goof hey gabdho la guri wala goof wala guur la guri wala goof wala guur inta sadaa u diino banaanka barxadda iskeenayaan ciidamada xoog dalkana dhameystirayo intaas kaliya hadaa ku dadaalno banaankii kuliyooda wada imaanayaan anagu haddaan nahay gabdhaha ku jira ciidamada qalabka sida karfanteen mar hore iibsan saas oo ma gabdhooy waxaa ku dhaaranay inaad dalka difaacno maxaa ku raadaa dhiigan u hurno Soomaaha waxaa ku dhaaranay ama shahiidnimo ama inaad sharaf ku noolaano idinkana waxaan rabaa haweenka gobolka Banaadir mar baan idinka tirsanaa bahdiin oo agaasimaha amniga gobolka Banaadir aan ahaa maanta waxaan ku faraxsanahay labada bahan ka tirsanahay oo aan ku matalay kursi aan darajada neeto maanta horta inaan wada joogtiin waxaa rabaa inaan ka qayb qaadatiin howlgalada socda gobolka Banaadir waan ogahay awoodda saxda ah iyo runta haddii la isku raawo haweenka Soomaaliyeed waxaa rabaa waxaa idinka niga rabaa booshashka anaga idiin xiran beekaamiyada anaga idiin sita idinka ma noo tilmaami kartiin meesha ku jiraan ma soo saari kartiin banaanka ma nagu soo saari kartiin kulligeena waxaa la rabaa nabiyeena calayhi salaatu wasalaam nin ka weynoo u dhintay ama u dagaalay xuquuqda haweenka ma jira oo islaameed markuu buurka ka soo degay uu isku qalqalay oo risaalada ku soo degtay yaahid qofka ugu horeeyo la hadlay oo dhahay wallaahi inuu ilaahay ku waalayn oo ku dayacayn yaahid waxaaskiisa ummahaatul mu'miniin khadiija maanta waxaan hoggaaminaysaa waa wasiiradeen hee Khadija had maanta hadda ka harno halka kaneetu socdo war rabbul kaaba labo option bisa noo furan ama ina ka qaxno ama ina quracno wax kale noo harsan oo labadaas ay tahayn ma jirto maxaan ku heshiinay la he guri wala goof wala guur ku celiya la he la he la he guur haddee rabaan aakhireega xurulciinta ka doonnaayeen waxaan hubaa xurulciintaas ita anaga inaan noqon doono ugu hor inaan yoomal qiyaama dhaarta anaga dharka u dhaarana waan u taaganahay wiliyeenan waan u taagan anayna idinkanana garab gala noo tilmaama meeshay ku jiraan farta nooga fiiqa haddaa kor u hadli lahayn weysin xataa aalada hoose nagu soo gudbiya gudoomiyaasheeni iyo degmooyinkii saldhigyado dhan waa wada diyaar ama gudoomiye degma ha noqdo ama taliye saldhig ha noqdo kulliyana misgaran gacan qabsanay kulliyana ma ka soo horjeesanay
heshiiska nimcuuha lahe laa guri walaa goof walaa guur ku celiya lahe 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 guuleysta idinkana waa maadsantihiin.